هذا نوال حليا وحن ذكو ورقلين إله وحكا ساسدي اللي قلت لك لي خدعين الحمد لله رب العالمين إلهي وين بقول شير يكون شير بو ما هدنا قينا إلهي نو سورة قليي ينو دميي إنكو نبات قبنا إنكو محايدي أمني يوكو دميستي رني نبات قليو goobihii dalka 1624 bay ahaayeen way soo gabagabooween muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan ha soo gabagaboobaan ee maxay ku soo dhamaadeen maxay ku soo xidmeen nabadgelyo ku soo xidmeen meelo yar waa dhac way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob kamid ah burco nin bay xabadeen nin kaga qaraxday dhaawac yar baa jira wax yaroo sidaasi laba askari wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn laakiin ma hayno wax dhimasho ah wax dhaawacyo badanah wax khilaafa min gees ilaa gees galbeed bari koonfur iyo waqooyiba waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doqorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 13kii Noofambar 2017 oo ah maalin taariikhi ah kuna weyn qarankan Soomaaliland hambalyo hambalyo hambalyaan idin leenahay intii ka qayb qaadatay intii ka shaqaysay intii codaysay intii loo codeeyay intii gaadiidka u waday iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay hambalyo hambalyo waa maalin taariikhda Soomaaliland ku sugnaanad doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah bismillaahi kariim oo aynu dooran doono oo caawa way tahay madaxweynaha shanta sanadood ee soo socda qarankan xukumi doona isagana waxaanu leenahay Ilaahay kugu gargaaro markay soo baxdo jawaabtu xagga Rabbi waa laga ogyahay Ilaahay wuu ogyahay inakuma ogin laakiin waynu ducaynaynaa saddexdaa murashax kii soo baxaba ducaynu raacinaynaa waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Soomaaliland codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona sidaa loogu baxay sidaa loogu ololeeyey sidaa loogu shaqeeyey inuu qarankan ugu shaqeeyo oo uu noqdo hayin hogaamiye qarankan shanta sanadood ee soo socota. Annagu commission ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu gudanay xil qaran oo weyn, xilkaasuna noogu soo dhammaaday annagoo nabad qabna, annagoo ku faraxsan inuu noo soo dhammaaday xilkaa weyn. Culays weynina waa naga degay caawa. Waxaan hambalyo idinka wadaa shantii commissioner ee kale oo anigii Saciid Cali Muuse aanu saacad saacad ula hadlaynay minid minid ula hadlaynay xiriirka igu toos ahaa iyagana waxaanu idinka wadnaa salaan way naga maqan yihiin insha allah ilaahay ha inoo keeno iyagoo nabad qaba iyagii iyo shaqaalaha ka soo shaqeeyeyba codbixinta taasaanu codbixintii doorashada madaxweynaha waxaanu leenahay inakoo nabada idinkoo nabada inaanu isu soo guriyo noqonno hadda inu joognaba durbaba way soo gaadheen goobihii qaar ka midii degmooyinkii laga xukumayey waxaa bilaabmi doonta in la tiriyo tiradaasu markay dhammaato ee ay ku dhammaato degmo goob kasta waxaa loo diyaargaroobi doonaa in loo soo raro degmooy degmada ka koobnayd ama degmada goobtaas oo hoos timaado oo ah noqon doonta 12 degmo doorasho oo iman doonaan dhammaan ku soo hoyan doonaan goobaha laga codbixiyey. Markay yimaadaan degmada waxa way soo dhaxayaan markaanu in yar idinka taabanno hadda markay dhammaato way xidhanayaan albaabka. Markay albaabka xidhaan waxaa gudaha ku jiraya 7 xubnood 7 xubnood oo noqon doona 4 xubnood oo komishanka doorashooyinka qaranka u shaqeeya oo kalaa gudoomiyey gudoomiye ku xigeen xogeeye iyo hubiye
iyo saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran, toddobada xubnood ayaa iyagoo wada jira albaabka xidhan doona, layrka siraadan doona, bilaabin doona inay tiriyaan maxayday sida loo kala helay codadka. Markay dhammeeyaan way kala seexanayaan. Toddobada xubnoodba saxiix bay leeyihiin. Haddaanu saxiixaasu jirin oo annaga afarteeda xubnood way ku qasban yihiin inay saxiixaan, waayo iyagaa shaqada wada, saddexda xubnood ee wakiilada. Haddii uu saxiixi waayo foomka la yidhaahdo D1 oo ah foomka lagu ururin doono xogta codbixiyayaasha, waxay noqon doontaa inuu cabasho raaciyo foomkala barbar socda oo sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay. Hadduu form 1 D1 ka diido inuu saxiixo xubin ka mid ah saddexda xisbi qaran, wakiiladoodu waxaa sharcigu u ogolyahay, xeerku u ogol yahay inuu cabasho qoro. Foomkaasina wuu u yaallaa, hadduu hor yaallaa, kaasuu soo qoranayaa. Cabashadiisu waxay soo raaci doontaa sanduuqa gudihiisa, ayay soo raaci doontaa, waxaana la siin doonaa mid kasta koobi waxa ka soo baxay jadwalka, jawaabta ka soo baxday ama resultka ka soo baxay. Xubin kasta oo maxayday ka socota xisbiyadu waxay qaadanaysaa koobigeeda, koobiga originalkana waxaa soo qaadaya gudoomiyaha goobta. Isku baabuur bay soo raacayaan, ma kala hadhayaan, waayo waxaa la ilaalinayaa sanaaduuqda. Isla caawa waa lasoo guurayn doonaa sanaaduuqda. Waxaa soo raacaya toddobada xubneed aanu idiin sheegnay iyo ciidankii ilaalinaya ilaalada ahaa ayaa soo gelbin doona, ma kala hadhayaan, waayo sanduuqu waa kala xisaabinayo. Waa ka maxayday aynu qiimaha weyn maanta inoo leh in la ilaaliyo, la xifdiyo, la barbar galo oo aan loo kala hadhin, si ay arrinteenu u noqoto waadax ama transparent oo aanu qofno qof u shakiyin. Waxay ku soo hoyan doonaan ka ugu dambeeya berri subax insha allah biidmillaahi kariim degmadiisii buu ku soo hoyan doonaa, halkaasoo ay ku sugayaan maxayday wakiilo xisbi oo cusub oo fresh ah oo dardartooda qabaa ku sugaya. Waa qoriisu dhiibkii wakiiladii soo shaqeeyey ee koobaha ka soo shaqeeyey, waraaqdii koobigii uu haystay wuxuu u dhiibayaa ka cusub ayuu ku wareejinayaa, iga qabo halkaa kasii wad. Halkaasuu ka wadayaa degmada haddana lagu tirinayaa iyadoo la wada joogo, loo batay oo gudoomiye kuma shakeeyey degmaduna uu joogo, laba xubnood oo ka socda kale oo ka socda xisbiyaduna ay joogaan. Halkaasa haddana laga tirinayaa, wixii cabashaa lagu eegayaa. Marka sanaaduuqda aanay cabashu jirin la dhammaystiro ayaa waxaa loo jeestanayaa. Hadday jiraan sanaaduuq cabasho la socotay oo karantiinka la geliyey ayaa ugu dambaynaya, waa la dhexda la dhigayaa, waa la wada arkayaa, dub baa loo tirinayaa hadday xisaabtu siira dhaaftay iyo hadduu qalad ku jiraba. Degmadana saasay uga soo baxaysaa insha allah berri habeen dambe ayay degmooyinka aanu filaynaa inay kasoo dhammaato oo ay ku soo biyo shubato gobollada. Halkaasay kasoo soconaysaa, waxay imanaysaa xarunta qaranka 17-kan insha allah filaynaa inay yimaadaan, hadday ugu soo horeeyaan ama 16-ka dhammaadkeeda ama 18-ka haddaanay cabashooyin badan jirin ama roobab ina xanibin. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in waqtigan aynu taagannahay ay noo soo dhammaatay codbixintii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee 5 sannadood ee soo socda lagu dooranayay. Qarankoo dhan ina maanta heegan ahaa, hambaliyo hambaliyana aanu qarankoo dhan u dirayno, iyo idinka soo jeeday maanta iyo xalayba eenu hortaagnaa, ee aan daalin, ee hortayada aanu arkayno tacabka idinka muuqda, idinkoo doonaya warka farxadda leh iyo hididiilada leh inaad adduunka gaadhsiisaan. Idinkana naga wakiila gaadhsiiya, adduunka gaadhsiiya waxaynu qabsannay iyo waxaynu yeelanay iyo halkanu marayno. Wabillaahi tawfiiq. bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa wixii war ahaa waxaa inoo dhammeeyey gudoomiyaha. muhiimadda ugu weyn halkaas iminka jirtaa waxa weeye, markii hadda wararkii ugu dambeeyey aanu xogta soo qaadanay goobta isgaadhsiinta ee halkaa idinka dambaysaa, wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan goobaha qaarkood inayba ka bilaabatay tirintii oo mar hore ta 6-dii markii la gaadhay oon daqiiqda ka joogno la xiray. Waa goobihii aan safku markaasi taagnayn,
تاسي فرحاد بينو تهي وحا فرحاد دا كلاي تهي عاو عناقا وليبا لبا فرحادوات بيتهي ويدين شيقي يعني ميدوا قوشا يو نبت قليدا يو عد بحين تا دورشا دي وسن نبضا ينو قد ماتي وانت اي نسوغ ايني داد بدن با ودنا فرتكو هاي لكن الحمد لله رب العالمين كوميشا قدور شوين كو قرن كو واد دالي حكومة دوان رد دا شي انت تاكت هذا هيد حق دقالة يو حق أمان با ويو أمان كا ان كوسي حني ان دور شلاس انو كود عضي ايا حكومة دا ايا كمسولة وحان كلو ينا نلقر قاري هاو شاسي او نلقبتي هادا ونهي كوميشن كا وحسبية دا قارن كا والآن تود يقو أهكوة ترتمعي هادنا نلشقين اي وحين نلشقين ايين سي الله على سيدي وقوة ناكسن اي صورة قلعة وي هاوشا ان قبنيني ان اي نقطو مد لقو قوليستو او قول اي نكو قارنو وانا تاني نعاو هالكن الحمد لله رب العالمين ان نقو كفر احسن ان يدين كو شيقي انو ان سيقو ناكسن او نبضة ميل والبين وقد بالدق انو هادا ان لوان اي نو دبالدق رسمين دونو كدب مركا اي نو شاعينو نتيجة ده madaxweynaha qofka ku guuleystay taasi waa mid midda kale aniga waan idin sheego farxad bay tahay baan idin soomaa farxad labaad ay tahay waxa weeye maanta ay 13 tahay bisha 12aad maanta dhashay maayma waxa weeye qoyska reer Cali Muuse caawa wiil baa ku soo kordhay maanta marka تاخد فرحاد وين بعاوة ايتهاي دال كي هاي بقوة ايقا باي فرنت مركا هادين شاكو مركا تاخد ايضا فرحاد لباد الحمد لله رب العالمين وحين نفرشين اينا ان انت اي نور ديمن او انت اي قوبو كا ايمان ايان قوبيه اللي قعد بحية كا ايمان ايان و ايمان ايان ديك موينكا ان اي يقونا سن نبادا قوبا هاسي اي كسو قاران ديك موينكي مركا قوبتا لقو سوتريو goobti degmadii baa la keenaya degmadii baa hadana lagu tirinaya oo lagu eegaya wixii natiijadii ka soo baxday goobaha marka alxamdulillah rabbil alamin warka marka ugu horeysa ee aan wax wara helo ee cusub ee soo baxa meesha ugu horeysa ee aad ka ogaanaysaan waa goobta tan aynu caawa taaganahay halkan kamaradihiina iyo raadiyoyadiina iyo qalabkiinu diyaar haydeen ahaado internet waateenu alaab bi kale waateenu xinaa internet ku ino furan tahay marka halkan baan isku soo noqon doonaa insha Allah ibn al karim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam iyo qifa si na faasi ku wad ali iyo talabaad ku sii ku wad fiika magacayga oo fiisa fiifa ka soo aadna bisha kasnaani kiba hadii dadka goobta ku sugan ee xisbiyada matalaya abashadu ku soo dhiyaan sanbo dad kale ay jiraan muslimiin xataa oo qaar ku dhex jira abashada sidii soo gaadhay haasa ka qabtaan ay jirto بسم الله الرحمن الرحيم شغل كسول قال واحد لا ده هاي كل إسكه رماد ووي من أيه ويا هدان شغل الله إسكو قبسن أما الله إسكه جهر رمان أما الله إسكو قيلين أما عن دباته محايدة دع الله هاي اللي جهر تجين ويا محايدة من إسا ويا دع دعوين دعاي لكن مركي نسوق على أبا وحنو أمر سينيني تليها بوليسكا سيوسي دايو وايو ما أنت ومينو باهنين ومينا باهنين بوق بدن إما كذن وحن كايمي يدنكو هالكا شوغاني دي كتغي تيك ديك وريوكو صوداي أها ميل با لبوبيا أما قلدمي أما قيلو كسويا دي واسكرتي يسكور تاقي شعبكي وان تغي واسوك لديشي مركا وير إيمانيسا meesha tu tabiyalo haday shaqo taalo waxa imanaya isku dhaaway imanayaan isku horimaad way imanayaan laakiin waxa weeyaan xal ma lagu raadiyay ha xisbiyadu hal xisbuun ma aha saddexda xisbiba way cabanayeen waxyaabo kala duwan bay ku cabanayeen waxyaabo kala duwan bay noo keenayeen dacwooyin kala duwan bay noo keenayeen waanu xalilaynay waxaan se ku kalsoonahay hadda halkaas oon fadhino inaanu dhammaan ama badankoodii حللنا وحي أي كوكا لعبنا يا الحسبي يضم
ma jira wax aad ka barateen oo imika komishan ahaan markaad tiraahdaan wax walba si wacan bay noogu dhaceen guud ahaan wey laakiin dhinaca farsamada waxyaaba idinka khaldamay oo aad ka barateen ma jiraan. Su-aasheeda labaad waxa weye waxaad sheegtay marka tirinta la gaaro in saddexda muraaqib ee xisbiyada iyo afar komishankeeda meel lagu xareynayo, ma dhici kartaa markaa ama ma la ogol yahay in aad sulayd garaysaan dadkaasoo telefoonada laga qaado si muraaqibiintaasoo kale aanay breshar xisbiyada u saarin oo markaa loo fogosanaya hawsha lafteeda? Tan hore aan kaaga jawaabo alo, waxa weeye waa run bini aadmi baynu nahay, qof walba waa qaldami karaa, qof aan qaldamin ma jiro, laakiin waxbaa laga bartaa, lessons baa laga bartaa, duruus baa laga bartaa. Duruusta laga barto dee waxbaa lagu saxaa. Diiwaangelinta markaanu samaynaynay waxyaabo aanu maanta haddaan qaban lahayn si kale u qaban lahayn waa jiraan. Kaar qaybinta markaanu samaynaynay oo aanu kaarka qaybinaynay waxyaabo aanu si kale ka duwan maanta aan u qaban lahayn waa jiraan. Laakiin inta labadooda markaanu samaynaynay waxaanu samaynay wax allaale wixii qaladaad ahaa ee dhacay ayaanu qoray oo kaydsanay. Waxaan ugu talagalay markii xistaa mathalan marka waxaa ka qaadaa inaanu gobol hawshaa ka qabannay gobollo kalena aanu tegaynay. Markaa gobolkii hore haddii wax naga xumaadeen dee gobolka dambe wixii gobolkaa naga soo gaadhay kuma dhacaynin, waayo waa already waxaanu soo barannay wixii gobolkaa naga soo qabsaday oo meelaha yareere qaladaad ka dhacay aanu ku saxaynay. Doorashadii baa timi, doorashadii dee maantaiba dhacday. Wax qalada oo aanu leenahay maanta haddaad sidaa yeeli lahaydeen ama waxaasaa idinka qaldan dee ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa laga yaabaa marka kale aanu doorasho qabanno in abaabulka iyo howlo yaryar oo kale iskaa magaranaysaa gaadiidka iyo waxyaaba cankaasoo soo raaca inaanu magaranaysaaay habkii aan u samayn lahayn laga yaaba inaan wax ka bedelo. Laakiin wax weyn oo aan maanta isleenahay war waa qaldanteen oo waxaas wanaagsanayd inaad samaysaan marka dambeto sidaa u sameeya haba yaraatee ma jirto. Koley siqid wuu dhameeyey waxa weeyaan markaanu operation saddex operation baanu galnay kanaa kii saddexaada. Markastoo nu galno waxaanu leenahay core staff ama shaqaale aada u carbisan oo department-yo kala duwan haysta. Department kastaa wuxuu soo diyaariyaa report, maxaa qaldamay, siduu u qaldamay, maxaa lagu saxayaa. Ribootkaa weliba aanu soo diyaarinay waanu isu wada keenaa book baan ka dhignaa weyn. Waxaan ugu talagalnaa inaanu stabka kaleen qaadayna ama markaanu soconayno aanu tusaale u qaadano isla markaa haddana archive inaanu ka dhigno oonu uga tagno commissionka naga dambayn doonaa inay arkaan waxyaabihii aanu qaladnay technically, waxyaabihii noo saxmay iyo sidaan ku saxnay iyo halkii ka timi qaladku. Waxaa kaloo jirta bini'aadamnimo, human error wax la dhahdaa jira. Aniga Siciid maanta waxaan joognay dugsiga sare ee Sheekh Cali Yuusuf, Sheekh Cali Ibraahim ama biyo dhacay la odhan jiray, annagoo goobjoon u dhacday ererka aad sheegaysaa. Dhallinyarada aanu tababarnay waxaanu tababarnay muddo afar maalmood ah, waa dhallinyaro gobol kale ka timi, environment-ku ku cusub yahay, shaqadu degdeg ku tahay, dadkii ku buuqayaan, dadkan laftigooda suulka loo saarayaa waa gariirayaan oo qaar baa haduuna meel kale ku dhufanayaa. Waa sistamka waanu ognahay, waa la saxayaa, waxaana lagu saxayaa goobta. Markuu ku dhaco suulku qof kale meeshiisii cross qalicas waa la saarayaa, halkii waa lagu celinayaa la odhanaya isagoo saxa saar, tigna waa la siinayaa. Way ku tababaran yihiin xisbiyada muraaqibiintuna. Su-aashaadii labaad aliyow, anagu waxaan nahay transparent, ilaa wax la caburiyana maaha, ma caburinayno muraaqibka ama wakiilka xisbiya jooga goobta. Telefoonkiisu waa u furan yihi, wuu haysanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaanu mekaanism samaynay, hab baanu samaynay, aan ama ha hadlo ama yaanu hadlin anagoo qofkii dhibaato u geysan aanu qaladiminayn, oo habkaa dub loo soo raacayo habkaa dub loo soo raacayo ayaanu samaynay. Marka mar haddii hab kuu samaysan yahay
habkiina aad ku kalsoon tahay qofkan waxba kaa dhibi maayo. ma dhacaysana sidii berigii hore la odhan jiray, laba xisbi baa isku raacay, waa la gasalgareeyey sanduuqaasoo dadkii codkoodii baa lagu ciyaaray. ma dhacayso. waa dacwad soo qoranaysaa. dacwadaadaasu hadday tahay ama cabashadaasu hadday tahay mid macquul ah oo marka laysu wada yimaado macquul noqda, waa okay. ama saddexduba hadday doonaan cabashada soo qortaan, laakiin hadday macquul nooga waayaan, ma luminayno xaqii muwaadinka codeeyey, ma lumayo. laakiin waxaa la saxayaa habkii, habkaa la saxayaa. habkaana waxaan ugu talagalnay hab isagu isa saxayo dub iyo hore u socda oo raadka la raacayo, kaasaan ugu talagalnay. shilalku waxaa ka mid ahaa baabuur dhacay muraayadii hore jabtay gobolka Sanaag, inaan maxayde gudoomiye goobadna ahaa dhaawac yar soo gaadhay. waxaa naloo sheegayaa halkaa uu shilku labada askari ka dhacay inay gobolka Togdheer ahayd oo maxayde xabadi kaga qaraxday nin askari iyo nin kale oo dhaawac fudud oo xagga madaxa ah. waxaa dhacay iyaguna in baabuurta qaarkood ay dhiiri naga galeen. nacam, shilal noocaasa oo aan la odhan karin hadda waa shilal waaweyn oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, may dhicin doorashadan. ma haddana waxaynu dee kolley u nisbeynaynaa un ilaahay. ilaahay baa inoo suurogeliyey, waxayle isagaa inaynu ugu mahadnaqaynaa. ma hadda badankeedana ilaahay baa leh, inagu masaakiin baynu nahay, waynu shaqaynay, shaqadiina waynu qabannay. job well done weeyaan. anigu waxaan maan maqal wax mudaharaad oo lagaga soo horjeedo. waxaan maqalnay meel yar oo maxayde qolo soo gashay oo ay markiiba ka noqotay, laakiin wax mudaharaada maan maqal. hadaftimo anaaba la hadlay goor dhaweyd, wax aanu maqalnay ma jirto. waxaan ila soo hadlay xogayihii degmada, ayaan la hadlay Ismaaciil la yidhaahdo, iyagoo hadda bilaabay inay xidhaan, deetana ay tirsigii bilaabaan. wax ka dhacay aanu maqlayna ma jirto. waa mahadsantihi. sbiid ruuxa abbaacaska waa gaaroortii xiribaha ma ciidaado indhaha caadi u toosa casarkii duhurkiina sbiidkaad